gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe iyo wafdi xildhibaana uu hogaaminayo islamarkaana uu ka mid yahay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux oo maanta gaaray magaalada baraawe ee caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada baraawe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen gudoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed wasiira iyo xildhibaano maamulkaasi ka, xil maamul ka si tirsan maamulka gobolka shabeellaha hoose kan degmada baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadal madoobe iyo wafdigiisa oo kulan soo dhaweyna loo sameeyey ayaa ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxa uu gudoomiyahii wafdigiisa kusoo dhaweeyey caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baraawe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ugu horeyn aada u ammaanay horumarka ka jira magaalada baraawe ayaa shacabka magaaladaasi uga mahad celiyey sida maamulka ay wada shaqeeyaan gudoomiye sheekh aadan madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe oo kaashanaysa maamulka koonfur galbeed ay diyaar u yihiin in magaalada baraawe horumarkeeda laga wada shaqeeyo maadaama ay tahay caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdilcasiis xasan maxamed laftagareen ayaa dhagax dhigay dekeda magaalada baraawe oo dhowaan dibudhisio casriyeyn lagu samayn doono waxaana madaxweyne laftagareen uu sheegay in dhismaha dekedda ay kaalin weyn ka qaadan doonaan ganacsato kasoo jeeda degmada baraawe dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aaden madoobe iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa dhagax dhigay dekeda magaalada baraawe oo dhowaan dib u dhisio casriyeynba lagu samayn doono waxaana madaxweynaha koonfur galbeed uu sheegay in dhismaha dekeda baraawe ay kaalin weyn ka qaadan doonaan ganacsato kasoo jeeda magaalada baraawe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa u mahad celiyey maamulka koonfur galbeed bulshada reer baraawe iyo qofwalba oo doonaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nur sheekh aadan madoobe ayaa u mahad celiyey maamulka koonfur galbeed bulshada reer baraawe iyo qofwalba oo raba inuu kaalin ka geysto dhismaha degedda magaalada baraawe malin farxadbadanway sidamadaxweynasheegay taarihamaalin

gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh şey aadan maxamed nuur sheekh şey aadan madoobe ayaa u mahad celiyey maamulka koonfur galbeed bulshada reer baraawe iyo qof walba oo raba inuu kaalin ka geysto dhismaha dekedda magaalada baraawe ugu dambeyn gudoomiya sheekh şey aadan madoobe iyo madaxweyne cabdicasiis lafta gareen ayaa koromeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada baraawe si ay ugu kuurgalaan baahiyaha ka jira cisbitaalkaasi ibrahim gudle isxaaq raadayo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada baraawe